dhawaada warkaabiin macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe-saar dambeylka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waabiin sabdiga qodobaxa siyaasiga inoo soo socda fadlan nala joog guddoomiye cumar finish oo sheegay inuu ka shaqaynayo in doorasho qof iyo cod ahay ay ka dhacdo magaalada muqdisho islamarkaasina wacad ku maray in doorasho qof iyo cod ahay ay ka dhacayso magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu ka shaqayn doono in magaalada muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahay islamarkaasina la wada dhan yahay waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay fursad siin doonto dadka ku nool muqdisho si ay codkooda ugu doortaan qofka ay rabaan isagoona uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shacabka soomaaliyeed doorashada dadban ayuu sheegay in ay dadka qaar ku doonayaan inay xilal ka sii hayaan taasina uu sheegay inaysan u wanaagsanin dadka muqdisho waxaana uu sheegay in dowladda soomaaliya ay u hiilinayso shacabka muqdisho loogana baahan yahay inay garab istaagaan madaxdooda qaranka hadalkan ayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish waxa uu ka sheegay munaasabad lagu qabtay degmada boondheere ee magaalada muqdisho hadalka guddoomiye cumar finish ayaa kusoo aadaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe maamul goboleedyada dalka iyo saamilayda siyaasadda oo ku aadan qaabka ay u noqon doonto doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo si kastaba ha ahaatee mucaaradka ugu xoogan soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay ku sugan yihiin magaalada muqdisho islamarkaasina warkaasu aad u durayaa si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah in falcelin xooggan laga soo saaro hadalkii kasoo yeeray cumar finish oo u shaqaynaya filla soomaaliya dhinaca kale dayuuradii ugu horreysay oo 14 sano kadib soo caga dhigatay garoonka dayniile waxaa maanta dib shaqadiisii u bilaabay garoonka dayuuradaha degmada dayniile ee gobolka banaadir oo muddo dheer xirnaa garoonka ayaa waxaa maanta soo caga dhigtay dayuuradii ugu horreysay muddo 14 sano kadib taaso oo ka qaaday dad rakaab ahi oo ku sii jeeday gobollada dalka qaarkood bas ay leedahay dowladda hoose ee muqdisho ayaa lagu geeyey garoonka ragaabka maanta ka dhoofay waxaana dib howlgelintiisa garoonka ansixiyey dowladda soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir garoonka oo muddooyinkan lagu waday dayactir ayaa la sheegayaa in loo dhammaystiray adeegyada uu u baahnaa iyadoona rakaabka la siinayo agabka loogu talagalay ka hortagga cudurka caabuqa 19 duulimaadyada garoonka ayaa u kala gooshi doona oo keliya gobollada dalka mana jiri doonto duulimaad dibadeed ahi oo ka soo degaya ama uu dhoofaya sida ay sheegeen saraakiisha garoonka garoonka dayuuradaha degmada dayniile ayaa waxaa hirgeliyey 20 sano ka hor xilligii hogaamiye kooxeedyadii marxuum maxamed khanyare afrax oo soo noqday xildhibaan iyo wasiir waxaana garoonka shaqo ugu dambeysay sanadkii 2006 markii ay caasimada muqdisho iyo qaybo ka mid ahi dalka la wareegeen midowgii maxaakiimta islaamiga ahaa ee markii dambe awooddooda la weeqay si kastaba ha ahaatee garoonki ayaa si toosa u shaqo bilaabay islamarkaasina gobollada dalka aadaya dadka ka dhoofaya dhinaca kale madaxweynaha hir shabeelle oo ka digay in la fashiliyo shirka dhuusamo reeb oo birita uu furmayo madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle dr cabdi waare ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan inuu dhaco shirka magaalada dhuusamo reeb ee caasimada galmudug kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka waxa uu sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan waxyaabaha ka soo bixi doono hase yeeshee uu sheegay in haddii uu baaqdo ay ka dhalan karaan in faragelin dhinaca beesha caalamka ahi ay timaado dhammaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka ayuu ugu baaqay inay shirkaasi ka soo qayb galaan waxaana uu sheegay in natiijada laga filan karo shirka ay ku xiran tahay sida ay u shaqeeyaan guddiga ka baaraandegaya arrimaha doorashooyinka ayuu yidhi dhinaca kale hogaamiyaal ka tirsan xarakada al-shabaab oo u geeriyooday cudurka caabuqa 19 saraakiil ka tirsan xarakada al-shabaab ayaa u geeriyooday cudurka faafa ee caabuqa 19 oo muddooyinkii dambe si weyn uga faafay dunida sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada maraykanka taliska ciidamada maraykanka ee qaaradda afrika ee loo yaqaana africom ayaa arrintani ku shaaciyey warbixin uu dhowaan soo saaray uu uga hadlayey howlgallada la dagaalanka argagixisada iyo hoosu dhigidda awoodda argagixisada ee qaaradda afrika warbixintaasi uu soo gudbiyey waaxda arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa lagu sheegay in hogaamiyeyaal ka tirsan kooxdaasi ay u geeriyoodeen cudurkaasi inkasta oo si cad loogu sheegin tirada saraakiisha cudurkaasi uu ka dilay al-shabaab iyo magacyadooda rasmiga ahi david anderson taliyaha howlgallada gaar ahaan ee africom oo warbixintaasi gudbiyey ayaa sidoo kale xusay in cudurkaasi uu soo ritay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab wuxuuna taasi ku macneeyey inay meesha ka saarayso sheegashada in cudurkaasi uu gaalada gaar u yahay sida uu hadalka u dhigay cudurka ma soo ridaan saraakiishooda al-shabaab oo keliya balse qaarkood ayaa u geeriyooday cudurkaasi ayuu yidhi david
xog culus agaasimihii madaxtooyada soomaaliya dr fuul sida oo shaqada isaga tegay isla markaasina aan ilaa iminka la ogeyn sababta ugu tegay maalmihii lasoo dhaafaayay ahayd in lagu waday in ra-iisul wasaarenimo loo magacaabo si kastaba ha ahaatee shaqadii waa uu isaga tagay madaxweyne farmaajo agtiisa ahayd warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo filla soomaaliya ayaa sheegaya inuu muddo sanad ahi kadib shaqadii agaasimaha madaxtooyada isaga tegay dr nuur diiriyo fuursade dr fuursade ayaa isaga tegay shaqada filla soomaaliya sababo isaga u gaar ahi waxaana la xusuustaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka loogu hadal hayay baraha bulshada in loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaarenimada ee booskii u baneeyay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre wararka ayaa intaasi ku daraya inuu dib ugu laabtay dalkaasi kanada iyadoo aan la ogeyn haddii shaqo ka tegistiisa ay ku lug leedahay inaan la siinin xilkaasi ra-iisul wasaarenimada oo ilaa hadda bannaan dr fuursade ayaa aada ugu dhowaa madaxtooyada filla soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo isla markaasina si weyn isku fahmay si kastaba ha ahaatee baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadal hayay in dr fuursade loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaarenimada isla markaasina kursiga beelweynta habiye bartamihii sanadkii hore ayaa xilkani loo magacaabay waxaana la og yahay inuu aada ugu dhowaa madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo dr fuursade ayaa noqday agaasimihii shanaad ee soo mara filla soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo xilka filla soomaaliya la wareegay si kastaba ha ahaatee lama oga sababta ugu tagay wararka qaar ayaa sheegaya inuu ka xanaaqay madaxweyne farmaajo isla markaasina uu doonayay xilka kursiga ra-iisul wasaarenimada hase ahaatee shaqadii madaxweyne farmaajo waa uu baneeyey waanu isaga tagay dhinaca kale xog xasaasi oo kasoo baxaya sababtii keentay inay isku gacan qaadaan wasiir amar dambe iyo wasiir xagaa isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya xog dheeri ah ayaa kasoo baxaya gacan ka hadal shalay dhex maray wasiirka gaashaandhigga soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xilli uu socday shirkiisii hayaasha golaha wasiirada soomaaliya wasiirka gaashaandhigga xasan cali amar dambe iyo wasiiru dowlihiisa maxamed cali xagaa ayaa la sheegay in dood dhex martay ay sababtay inay gacanta iskula tagaan sida ay noo sheegeen ila wareedyo goobjoog ahaa kulankii halkaasi ka dhacay xog cusub aan helayno ayaa sheegaya in gacanka hadalka labada wasiir uu salka ku hayay khilaaf ka dhashay baasaboor diblomaasi ah wasiiru dowlaha u dalbay sargaal saaxiib la ah oo uu markii dambe xasan amar dambe ka daba tagay una qoray wasaaradda arrimaha dibadda in amarkaasi oo keliya ka shaqaynayo wasaaradda gaashaandhigga tallaabada uu qaaday wasiir amar dambe ayaa keentay inuu ka carooda wasiiru dowlaha maxamed cali xaga oo markii ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku murmeen uu si cad uga sheegay inuu wasaaradda ka taliyo amarkiisana ka shaqaynayo taasoo keentay in xagaa uu u gacan qaado wararka aan helayno ayaa sheegaya in dood dheer kadib uu shirka ka baxay wasiirka gaashaandhigga soomaaliya xildhibaan amar dambe iyadoona wixii markaasi ka dambeeyey si loo soo gebagabeeyey shirkii wasiirada labadan wasiir ayaa sidoo kale ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya waxaana lagu soo kala doortay muqdisho iyo baydhabo waxaana khilaafkooda uu noqday hadal weyn oo ka jira magaalada muqdisho iyo hadalhaynta ugu badan ee kafeega lagu cabo si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dhammaantoodba ay yihiin kusimayaal isla markaasina mar haddii la magacaabo ra-iisul wasaare cusub ay gebi ahaantoodba daaqadda ka bixi doonaan dhinaca kale puntland oo war ka soo saartay dagaal beeleed ka dhacay gobolka sool madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland axmed cilmi cismaan garaash ayaa ka hadlay dagaal beeleed khasaare geystay oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka sool dagaal beeleedka oo ay ku geeriyoodeen laba ruux tiro kalena ay ku dhaawacmeen ayaa waxa uu ka dhacay lafweyne oo ka tirsan degmada xudun ee gobolka sool waxaana uu u dhexeeyey dad xoolo dhaqato ahay axmed cilmi cismaan karaash madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland waxa uu ugu baaqay labada maleeshiyo beeleed in si shuruud la-aan ahi si deg deg ahi ay dagaalkaasi u joojiyaan madaxweyne ku-xigeenka puntland ahna kusimaha madaxweynaha axmed cilmi cismaan karaash ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xal laga gaaray colaad ku soo laablaabatay deegaanada horufadhi ee gobolka sool isaga oo soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka sool ayaa dhowr jeer waxaa kusoo laablaabtay colaad beeleedyo waxaana qaarkood ciidamo kala dhex dhigay somalilan halka qaarka kalena la xaliyey si kastaba ha ahaatee madaxweynaha ayaa waxaa ugu baaqay in gebi ahaanba colaadaasi la joojiyo